kulankan ay ku balan saraane xildhibaano ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya ayaa fasax in muddo ay ku maqnaayeen kadib la filayo in ay kulankoodii ugu horreeyay ay ku yeeshaan xarunta golaha shacabka ee magaalada muqdisho waxaana inta badan la sugayay in xildhibaano ku kala aragti duwan ay ka soo baxaan maadaama qorshuhu ahaa in looga hadlo arrimo ay ka mid tahay u gacangelinta dowladda itoobiya ee cabdikariin qalbi dhagac taasi oo murabada ka dhalisa gudaha iyo dalka dibaddiisa kulanka ayaa ay ka baqseen inta badan xildhibaanada waxaana uu afayeen golaha baarlamaanku uu sheegay inay soo caadareen 104 mudane oo keliya taasi oo meesha ka saartay in kalfadhigu uu furmo intaa kadib markii uu soo xirmo kulanka ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada si gooni goonaya warbaahinta ula hadleen waxayna eedda baaqashada kulanka dusha ka saareen inay ka dambeyso xukuumadda soomaaliya waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed golaha shacabku uu matalo inaan la wadaagno maanta wixii meeshaan ka dhacay sidii guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay waxa aad iyo aad u foolxumaa maanta meeshaan ka dhacay oo mas-uul ay ka tahay mas-uuliyaddeeduna ay lahayd xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali khayre saaka waagu markuu baryayay waxaan la soo kowsannay jidadkii magaalada muqdisho xiran meeshii xildhibaanadu ay ku imaan jireen golaha shacabka 10 daqiiqo in hal saac loo soo socdo oo xildhibaanadii waddooyinka ku xirmaan oo kalfadhigii baarlamaanka la soo gaari waayo furitaankiisii ayaa maanta meeshaan ka dhacday waxaa kaloo meeshaan ka dhacay wasiiradii in inta la soo adeejiyo irdihii laga gelaya golaha shacabka ay istaagaan oo xildhibaanada qof qof gacanta ugu dhagaan oo ay yidhaahdaan yaan la saxiixin yaan laga qayb qaadanin furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ayadana ceeb labaad oo meeshaan ka dhacday ahayd waxaan rabnaa marka ummadda soomaaliyeed inaan u sheegno wixii meeshaan ka dhacay maanta mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xukuumadda iyo dadka ay soo adeejiyeen dad soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay ayaan nahay ummadda ayaan matalnaa kana tanaasuli mayno qof soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa in meel looga dhaco dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalana lagu xadgudbo kama yeelayno weligeenna waan u taagnaa doonnaa intana furugu jirta inaan difaacnoona maasantay ummadda soomaaliyeed ee meel kasta maanta ka sugaysa 4 qaaradood ee adduunka ka sugaysa in baarlamaanku uu hadlo oo ka dooda wixii ka dhacay dalka iyo arrintii fuxushnimada ahayd ee ay ku kacday dowladdu baarlamaanku markuu maanta rabay inuu ka hadlo in jid walba loo fadhiistay baarlamaanka inay baarlamaankii xaruntii soo geli waayeen in halkaas ay xukuumaddii u fadhiisatay oo ay tiri ha saxeexina oo 400 inta saxeexda hadda la sheegay qasab ay ku saxeexeen oo yidhahdeen damiirkaygaanaa iskale codkayganaanaa iskale saxeexayganaanaa iskale aysan saxiixin maaragtay kooramka ayagoo ugu talagalay inay maaragtay baajiyaan kalfadhiga runtii waa ogeyn awalba inay soo hor istaagaan dadka hortooda aysan sheegi karin in muwaadin soomaaliyeed ay u gacangeliyeen cadow oo awalba miis hoostiisa maaragtay wax lagu kala farsameeyey awalaa dembi ayaga aysan lahayn dusha laga saaray oo laga dhigay mas-uuliyad wadareed dadka sameeyey dembigana aan ognahay maadaama shirki jaraa'id ee maanta aan halkan ugu qabanayno waxay tahay dhibaatadii maaragtay xukuumadda maanta uga soo wajahday baarlamaanka soomaaliyeed arrintaana waa arrin taagnaan doonto laskamana yeeli doono shacabka soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ka tirsan xukuumadda ka tirsan oo haddana xildhibaana ah baa diiday inay saxiixaan dadka runta haddaan loos maxaan dowladkan haddaana dadka runta u sheegay yaanu dowlad u nahay sheydaamaa dadka soomaaliyeed baan dowlad u nahay halkaasay yimaadeen waa diideen inay buugga saxiixaan hadday iyagu saxiixi lahaayeen kooramku waa buuxsami lahaa waxa kaloo laydiin sheegaya waxba kama jiraan muuse maxamuud ciise xafiiska magaalada muqdisho